suuxi waraaqta telefoonkan kaarna uguma jiro biryaan guruux ma ankirada xoogaaga ka qaadanaya inana gorgoraa suu uga guur dhuusu horta uga guursiyo malaa'igta ka guurta gur wax soo degay malo ruuxi imaado ani buu ila soo gal hawaarkan uu gorgor iga tagaan yaabay ani raadigriyo xaraangana iska jiifaa mog saabta weyne kaal bacdaa dhuqsoo gargan ma jarafada ani ayuu agtaagin maan layli dheesoo caan ku sheegi waag markuu bari jaaifa maa lagu ma waag markuu bari wixii jaaifa lagu imaanaa jir waa um igarab jiifi waxa waa laqori soo moogta raqiib iyo catiid holiday ma jiraan holiday maxay ka doonayn addoomay mahomo joogayn waxa u dhahad beray holiday bay adeen ana ma dhihina wad cunug xumaa dhahay kitaab beenta mare waxaad maxaa igu yeerta waxaan kugu yeero may garab jiifa sida dan ma qabsani mise dan aan ku yeela ay soomaadiin ana ku korin kuma korin kari waa iga weynta san kuu korin gargaada wadaweel eh kuma korin kari kuma korin kari ninka midaar intaa joogto aabeyga wiilaa timaha kaa buweene san kuu korin maxaa uleed anaa kula dhasho kawin bakti oo garkii amama weyne dheeso dheeso shaqaan kuu yeeli meeshan isgarab jijiifeene ani shaqaataa telefoonkay gaar kuma jiro suuxandaan saadhaan waxaan dad halow ku dhowe hash ma qabiyaad ana telefoonkay hash taa ka gooda istaabe suuqub qolgan dad u soo raadiseed ama adi degdeed kiraanga qaad xaar baa durte waxba maa sidaa daadanaa shaqo ku yeel in ka bax xaanshi la bac walu hadaa xaanshi ka gaari wax ma dhidhi kartid xaanshi la yar baxayga meelahan banaan tag dad soo qabo guryaa naga banaan dhe maxaa gaalada soo dega jira ma dhadad dadkan magaalada soo galaya magaalada way buuxsantay waa aragtaa maxaa intay degaan ummad guri qumana degaan waraa wax ninku wax kusoo hagaay muwaalay war soo degaan maxaa maanaga baalle ana ma salcinna inig way inigaa soo badanaysin alaabta in la dhig lahaa cag loo gur kiligay markaan in degna alaab lama gashanayn kii horaa baraanbar cunay iyo aan ka soo raray aan dhe baraanbar intaa ku dhacun lahayd bal intku cun egin meeshan dadka intay ku simbiraxoona adaa imaatay amigaa joogal lahayd niski kabtan aan kaa maqlaa waa ku dhex kaadisaa meeshan baa istiijo la sii geli dhinacaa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 a
ربنا سحري هذا ينبح بنان جنتك روح دون روح هذا روح مسدد كريستا هذا كريستا حتى دومي كان دومي مجنون لما سودي كسي بروي وايفا وقبض أنا كامر مر سلاد نكتي مر كدومي نسوقش وبعد تكشيد إلا وين ملاك مجنون تاي ما تدد كورا بانجو كبلاو كتاب دومي كلا كتاب أنا نامو والله كلا قرأ وحنا ها الذين آمنوا والذين كفروا واي إيجن كون وا كفروا أنا آمنوا أنا ما عرفت دي ولا ما كلا بحنا ما قران زما كده عارف هذا سو داونلود كريستا عيد مو مو تيجاني ندو عن دوك زيمو هاي إيجن معان دونا معان دونا أنا أمر كام أنا عن أبى حدث كين قروين تيجان هدي لوا هنا هدي لوا ما أقدر لما كرك لما قوانا بنانغن نداتك توترو غوريا كيران رمناي نو سوري ادي دت روح بلو كينا تا روح سودو ما هذا بدوم لو سوري ما تا روح سودو ما دي مال ما ان لو ير هاي روح دتك اسكال على عكس درسو سو دراي وما دا ما انا هاي ني روحي ني لاك لو سو در مين ان جيفين بس دا ادي نا ور دقق نسوان كرر كتاب ايوا انت بندوني ار با اورد بنانغ اد غرونا دخي قبل او دوي في بلاي وقب الا تي في وجيجه adu jigan cagaaran ugu qowa ka ayuu ku maqla laakin anuu wan keenay wax kareeso wan dooni ah log yar gili hor wan dooni musaxira log yar gili kara waa iga ma xiga bilaawda ku shiiray wax shiir baro ala ku dhaxgaaday seemo ana kelime aad taada gelo gelo u shiir baqti ah ruux doon iga guri waa kara waxa bilaawtaad rent house kanna kaliye iga degnaan ah waxa wax dhaamo ma leeyso gaad
halka aad u soo helo hadda halkaas aan 6,000 oo garayn 6,000 soo mu dhigmo geed qararowgana qowey maxaa faanni waxa aad u yar baado geed qararowga babin ilow dirishad ma qabo tan iyo dabeelka ma galaysay albaab furan habeenkana marmar waxaan dhihi ee sidaa daadata intaan gadaal uga soo qabisto sawi dadka way degnaan karaan meeshan haddii labada ruux lagan 6,000 aan ka qaato beryaatay ama gurigan kuba baryi karnaa anay digrigo asaga markaa muxuu lahaan taro dugsig fariisiin iyo waxbaa laga qaadi jiray ma digrigo 500 uu kuleeyay gurigan garadiis bas 6,000 6,000 5,000 iyo 500 aana iskala fiiqna masiina hor 3,000 waa ka arkay amanay inta kalena meelahan ku taagnaan xishiisee ma dushan daa 500 ogolaan waayna guuri ruuxi la keenana waa inuu gacantay ogolaadaa dushufta keenaa ma iridaa ka soo galayn galab aan yar seexdo intuu wax ka keenay meel la aaday ma leh hataa boodhaboodha ma yaalay ilaa ruux guri kireysta kanta amar guri ya qabdin miya ha guri kire ilaa kanta kooda arisha ma baal fiican ac qow ac data gadaal ka soo daan wifi wixii lay muuqab wifi laba xabaa ku dhigin bo diyaar wey malangad markaas soo gali waa lagu soo dhawayn markaas bixi waa lagu soo bixin irid waa laga furi waa lagu soo gadan rabaa galab gaarigina waa soo qabane gaari muuqab gaari uu qabaa aalad waa wadan bo guriga ka soo bixi gaari soo gali gaari waa lagu siin bulo maqaal uu karan magar janna miya lixkin kali lixkun kali aa lagu karan lehgun ma ila gaari laga dhexel aan ku dhayaani nuurkay muzito nin dii maqashay nuurkay muzito nin dii wari maqashay ma maqlinaan dugsi mu aqriya nuurkay muzito nin looma maqlin hanga maqlo wax muzito gaazeedina ma ku arkin gaazeed ah ilaahay amarki tv ma ku arkin ma arkin ani af soomaaliga iska baratay ninkaas guriga iska la soo ka waa ninka dowlad eg wax sameyn raan ee la soo hadlaan ka waran ninkaas guriga gaari ma lagaan wifi ma lagaan biyo ma lagaan ac ku soo firdhin hata ma lagaan mashiintu ay soconi doomo mashiin daashay ma hada guri biyo kugu soo dhaagalay shaqo qabo wallahi oo la furay aamudi roob arkay imaade tusan dhaxdi war meejo cala la la yirdaa oo markaas habeen meej maxaan ku dhahay jannada aakhara umba ka fiican wax adduunya loo ka fiican malo diyaar way ninkee oo ga dhaga gaan lacag ka wayna ana isku keen dirdiriye ma aan lacag waan wad mukaatigeygana ii nabad gali bac mukaagana arki wal lacag abba wax ma ku jira hadaan ku soo durqin ama gabur ku dhufta Thank you.
Thank you.